dareenka muujinaya in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay imika cagta saarayaan waddo ay cadahay in marinkeeda ugu dambeeya uu tagayo dhabihii guusha ee ay ku hormareen qaar ka mid ah waddamada caalamka ugu xasilan ayaa waxa uu hadda ifafaalihiisu ka muuqanayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh hoggaanka dalka. Siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa mid aan xasiloonayn, isla markaana la jaanqaada dareenka iyo xamaasadda hadba hoggaanka talada haya. Sababta ayaa lagu sheegaa in ay tahay kala argoosi ku salaysan kooxaysi la aaminsan yahay in ay tahay midda Soomaaliya ka dhigtay in ay noqoto mid mar waliba ku tiirsan gacan shisheeye, kaalmo dhaqaale iyo mid ciidan intuba. Aqoonyahanada dhabka hadalka ahina ay ku saleeyeen sababta loo waayay dowladda ay aaminaan ciidankeeda, shaqaalaheeda iyo weliba bulshadii loo adeegi lahaa, isla markaana sababta kala argoosiga madaxda talada ku kala wareega oo iyagu cadow u arka wixii ay ugu yimaadaan nidaamkii dowladdii iyaga ka horreysay. Haddaba warbaahinta Shabeelle oo u kurgashay arrimaha rajo abuurka ah oo ay la wadaageen siyaasiyiin soo jireen ah kana madax bannaan siyaasadda hadda ka socota dalka ayaa waxa ay xuraankan aragti raadinta ahi ka bilowday mas-uuliyiinta dowladda cusub ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo diiradda koowaadna saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan dalka. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, oo isagu horey uga mid ahaa siyaasiyiintii ugu mucaaradka adkaa nidaamkii hore, dadkuna ku tilmaamaan in uu yahay shaqsiga dagaalka ugu weyn la galay, ayaa waxaa iminka laga tabinayaa isbeddel lama filaan ah oo ku aadan hannaanka uu u maareeyey hay-adda iyo weliba habdhaqanka ay kala kulmaan saraakiisha iyo howlwadeennada, kuwaa oo filayay in isbeddel iyo shaqo joojin sharci darro ah lagula kaco, halka taa beddelkeeda iminka uu shirar dhowr ah ugu xaqiijiyey in isaga iyo iyaguba ay u wada shaqeeyaan qaran Soomaaliyeed, kana codsaday in aysan shaqadooda wax saameyn ah ku yeelan kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ee xubnaha sare dowladda hoggaanka joogta iyo weliba siyaasiyiinta bannaanka jooga ee hoggaanka u soo hanqaltaagaya. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda oo u waramay Shabeelle, codsadayna in magac iyo muuqaalkiisaba aan la isticmaalin, ayaa sheegay in ay lama filaan ku noqotay sida agaasimaha hay-addu ula yimid qorshe qaran oo ka baaxad weyn filashada hoggaanka iyo howlwadeennada hay-adda oo iyagu si joogto ah ugu bartay saameyn baaxad weyn oo kala daadisa nidaamka hay-adda nabad sugidda in ay la kulmaan xilli waliba uu isbeddel ku yimaada hoggaanka sare ee dalka. Haddaba arrinkan muxuu kaga dhigan yahay hay-adaha dowladda iyo weliba horey u socod sababa kala madaxbanaanida siyaasadda iyo howlaha aasaasiga ah ee qaranka? Waxaan wax ka weydiinay khabiir dhinaca amniga horeyna u soo noqday afhayeenka wasaaradda amniga qaranka, Cabdicaziis Xildhibaan. 15-kii bishii May sanadkan, maalin habeenkii la doortay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shacbiga Soomaaliyeed u sheegay ama u xaqiijiyey in inta uu hayo talada Jamhuuriyadda Soomaaliya aan laga argoosan doonin shaqsi godob ka galay ama maalin waxyeelay. Hay-addan kama shaqeyso, mana loo abuurin markii hore in lagu handado dad loo arkay inay khatar ku yihiin in kooxda waqtigaas xilka joogta ay cabsi geliso. Waxaa loo abuuray markii hore inay hesho macluumaad ku saabsan khatarta dhinaca amniga ah ee ku iman karta shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd ilaalinta sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed ay si nabadgelyo ah guryahooda uga soo bixi karaan, si nabadgelyo ah suuqyada uga soo adeegan karaan, si nabadgelyo ah shaqooyinka u tagi karaan. Ruuxii diida nidaamka dowliga ah ama khatar ku ah amniga iyo xasiloonida guud ee dalkana wax looga qaban lahaa. Amniga waa waxa ugu muhiimsan oo ay ku horumari karto ummadi, waxaana dowladda hadda jirta ay sheegtay in ay xoogga saarayso sugidda amniga dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.